pensado igual. Cállate. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada, halkani waa idaacadda iyo TV-ga daawo ama hadaawan oo aad aalaba ka dhegaysataan ama aad ka daawataan mawjadaha 24.5 iyo 36 mitriband. Daawadayaal caawa, waxaa studio-ga nagu soo booqday oo marti nagu ah waa nin aana oo aad uga garanaysaan, waa ninka la yidhaahdo Khaalid Saxane. Wuxuu magacaaga tusayaa in uu garanayo qofku uu saxsan yahay. Maamaha Soomaalida waxay tiraahdaa nin walba qumanihiisa ayaa qoorta u sugan. Marka ma laga yaabo inaad adigu iska saxsan tahay oo aan dadku iyagu aanisa ku arkin? Iyod kale waxaan iska aaminsanaya waxa adiga kala aaminsan kala duwan waqti. Marka waxaa laga yaabaa kale aan isma lihin iyo sidaad u ka aaminsan baatay, laakiin inta badan waxyaaba saxana boonaysan ma ku hadlaan khalaadka masiilada. Marka aad leedahay waxyaabo saxan baan aan ku hadlaa, maadaama tahay nin dhalinyaro ah, ma waxaad u jeedaa haasaabahan ku saxday oo aan ka daystaa? May waxaan ka dhahaa si guud ahaanad una hadlaya. Kolley marka hadday ahaynan la hadlaysay, markaad xota rag la hadlaysa way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa dirantii hadalladii aan ragga u qulin baa laga yaabaa kuwadaan baa lagu hadasho. Marka way ka duwan u kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin. Waa si wanaagsan Khaalid. Mata dhinaca adiga magacan saxan personalitygaada ku sheegaa miyuu shaksiyadaada ku ka tilmaamaya? Waa su'aal fiican weyaan. Waxaan ka tilmaamayaa in horta qof kasta sif u leeyahay moodo iyo waxyaabo ku sifaysan yahay, aan dadba waxyaabo astaan u ah. Niyo magacan waxaa la oran karaa astaan buu yahay aniga. Marka la eego kolleyga yahay xuquuqankiisa ku yiri utila xikmata man yashaa wa man yu'ti lxikmata faqad utiya khayra kathiira. Yani waa aad garan moodo. Maasha Allah. Khaalid, khayr ka badan ilaahay tusiyo, horta waanu kugu hambalyeynaynaa. Kolley, nin xikmad leh inaad tahayna ma garanaysaay, oo ma garanaysaay inta badan dhinaca wanaagsan wax ka eegana waa la yaqaanaa. Khayr kaa badana ilaahay ku siiyey. Maxaa kamid wax laga yaabaa inaad leedahay waxyaabo ama kubiyo badan oo aad leedahay wada ku gaara? Maxaa kamida waxyaabahaas waqtiyaashii oo kale inta badan waxaan ku qaataniyo akhristo kale, maxaa yeelan jaamacadda kale ku qaata, sometimes waxaan ku qaataa asxaabteyda oo la sheekaysto,
waxa kale oo ku qaataa dadka inaan mararka qaar ku bedelayo asxaabtayda si aan uga helo dareen maxaa jira mashquul oo nasi aan mashquuliyo marka aan wax halka aad uga helo anigo xagga fanka aad uga helaa aan baan shiisaya si maxaan xagga muxuu haytoo leeyahay waxyaabaha wanaagsan oo kale dareen waqti laga faa'iidaysan kale wax la akhriyo sometimes de hata shida ku war ku koranaya de naga u raay xogaa xagga de xagga de melano xagga de qarnaad iyo de wax badal la bedel kale la istaal saxitaan ki sano oo leey kartaa ha oo hubi kale in kastoo dad ka fahmay sabab kastan ku leeyahay igwa gitaar ke biyaami wixii arin ku waa suuna sana intaan gitaar ka iyo madrasa ayna u galin een waxa soo sheegtay in aad ciyaaraha u qalaad kheesho marka kubada duu jeeda soo ha kubada cagta ma jeeda tani kubada kale la xisay ma jirto aan war tuu aan xisay waa kubada cagta aad iyo daawasho iyo ciyaar ba kubiga soo tan leeyahay xaga marka la yaabo isku xarig marka wax ciyaar ta kubada ni aan u dhibay in la faa wardaani la baa in faa ka wardaana iyo bas ibaan de xaga barsha midig baan filayaa in la fanka ay inta gaaro wa si wanaagsan waxaan filayaa marka qof jiraado daawadayaal waxa ka yara ee barsha midig ama barsha midig kulli ninkii garanaya garanaya waxaan filayaa in uu qaad yahay mid dheereeya oo ku dadana magaraasa soo kala soo xiran soo xaraga ina ma ne waa isku dayo xogaa inkastoo ma siiyo shabadan ahay laakiin hadana waa soo kordhay barsha waliba inta badan waxaan isku dayaa goolkii waxa la dhaliyo oo la dhaliyo ma ne waxaan isla islaam baad u ka goro baad ma jirtay inta ku bedel ayaa yaa ama waxaan maleenayaa in xaalad waxa la dhigay nin isfasho oo tuu risi u qtay marka waxa ma filayaa inaad isla saxsan tahay oo ganaasan allah lahayn goolka lama soo galo maya maya xaro isla mis xasaniye isla mis xasan laakiin xaga waaqi aan ka waramayo moqt وكل اللي يودي ضد باكر هذا اللي يبي ما قفا ما حيبات لي ما مسى ما هي ده كل اللي بلاده كو قفا ما مر حتى فلوس يبي صد اسك اي ويسا يا انت تقول لك حنا قاعد صار يلا مو مر يا لكن هذا انت بضل حس كو ده بلينا هذا ده بهاش انا كبيتو وحن كل وحيا ودي اد معانا ده سي فلان كو ده يا شركتان كي دي هذول البلد كده اللي هي دي بلين تي ده وكو في عنت انت صد برت انا كو اركو انك بده هو الحساب كو مال الحساب يكون بده عيال وانا قاعد اي وحل ما حسابي سلام بقى حيوان كلاي واحد كم ده لانك بدل وحلا قلت لك ان دي فعلا لو برتو او سي فعلا يا ودني كان لو بس يلا هو شرا عشان النظام يو حكى لك ان كل والله صدر لي واحد يقول لك عبد اللي بس وتسكن واسمه حسن شو فكر يا سلام واسمه حسن خالد حتى انت كل ما ما يرى واحد تري انت تسأل روحي ها مرحبا حتى البال كان بيتار كان كده الله يهديك الله يشوفك بالك انا ادبك مرحبا مرحبا بالك ما لا تسمع oo magaranaysa ay ku heesa mise heesaha gitaar la jeceshaa horta niyo ma ma jecel laakiin gitaar la soo waslan music iyo motibaat la tumay weeyaan laakiin niyo horta niyo ba aadi aad asha oo sameeyo ninka xitaa music uu qowda nixas aan soo tarra la weeyo moot hata ma kuma tufan ka istama ku heesa ma ku waxa la mid ku khamri abid ma dadu maana minis de waxan ka wada yani heesta ama music uu sameeyay de macaan iyo xogaa booti wuxuu leeyahay bala qaraadi macaan shimaal macaan inaa macaan kale dhimi marka anigu baahan farow tooma kan laakiin hadda ma xisaa la walaal ay ma si baan u qortay in xalad kullu qofku marka uu xiseenayo waxa jira in sidoo kale uu xiseeyo heesaha tabaan in marka heesaha adu waa xiseeyso ama xasan xaq qaado ama fanaan kale qaado waxa lagu sheegi karaa yara daniyo horta heesuhu kala duwan ma waxad ka wada xagga dumar ka wada ama saxad ka wada xagga maxaa ka raga كل رجل دور بوي تشاولا كتاجر مو تنو تدو كل بكا تشاشا هلا بدا ها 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 نيو حنا هلو تشاولا يحس على صوت ريسي سميو يا سيبهان ده يسمى تبردين وكلا هيس كلو متل لا يراها خالد انا كان بحكي له يعني هي ساي كانت البرنس اي شيء هيس تبردين وكلا حتى هو هيس حق كم تعالي على بكره لكن heesa ha lagu tuma kaman hada gitaar ka lagu tuma xasan qaado barka ee koox kooda ka sha ni waan ku qiro dadka ma tuma ma dhigisa baa ka hoos kale aan iyo okay waxa jira xisin ya de mantin oo ogi mootay xusuus weli ku xusin ya mood ka hoos kale aan iyo faan u qiro ma xogaa la digelo wala dilay waa simaysan in hatta xaqdu wax soo shaqtay in hada dumar ka oo kale waxaan filayaa kulli de kuwa xasan ku dhawdhow ee la heesa ayuun baad magaranaysaa in aad aad jeceshahay aad yahay fanaaniinta ugu badan ee la heesa xasan ah waxaan odhan karaa waa fanaanta wiina saxra axmed oo kale allahu akbar marka heesaha qaata waxa ka mid ah
ay waliba gitaarka ku qaado ka jeceshahay ayaa waa kamida nafku jecelay dunida waa waa wax nabado ano skude aí de ou das que querem de acho que não deu falar de a machada se ainda não deu a skude aí querem encostou do outro lado de ou lá o resto não querem de ou ele o dia de ou se de ou não há outro ou não é o fim é que há dia skude aí de ou skude aí querem eu ano não como lá em aí em marka kulay wadigaasi alfeefto iyo admiriyi in hadii aad tijibsan tahay wax dhigo ma laa oo ahay in tipo de jokir ma laa waxa ay tahay ninka sabiga iyo weeniga ninka sabiga iyo ku yeeb ninka sabiga iyo dadka ku dhul iyo in maxay ka kaswar ninka iyo in isku saxsan yahay ee runtii qof kasta oo Soomaali ah een waa waajib saaran in uu ilaaliyo luqadiisa iyo dhaqankiisa ilaaliyo haddii uu laakiin Soomaaliga badbaadin ka timaama xaalada waxa weeye waa dhaqanka iyo caadooyinka ay leeyihiin bulshadaasi laakiin tan ka hadlay qadab moodani kuna wadaa waa leeyahay isoo kreatif ah maxkamad dheegay ragabad qof ka saaran jumad noloshay ee xaalada qof kasta ee waajib ka saaran isoo kreatif ah hadii laf saaray waajib ka saaran Soomaaliga laakiin ku tahtaga yar kunde aanu soo noqono kaasihi malaha ka arreysa wiilina ma ay kama arre laakiin ninka sadad ayaa u tiri oo gudub gaya waxa uu la suugayo adan suugayo adiga suugayo ha marka adan suugaya ee balaba sadar ama sadex sadar waxna waa qaad alaani marka meel la maray baan xasuustaa moqti heesaa marka meelaha qaar u daaciya horta hees booniga baa ugu fiican sanad oo tahay ugu xasaasan tir leeyahay arriibeen weeyee sawbaala taymi Babur la layo, handbell la mudo, hana naya borde, ismoran kabudo, nafsa so ma binayn. Noho yada dalhash mahaayaddu. Waru wa yada gacharayna. Avast, virus database has been updated. Noho tasara mahaayaddiyo, mish haadwaysa. Warare. Waru wa yada gacharayna. Waru wa yada gacharayna. Da, wadu yada wadarakta hanfa. Waru ya. Pranamishki ni kaadma ee ayinu haru. waa ka qaadinay ama aynu la yeelanay in kale yiraahdo saxan intaas ayaa lagu leeyahay in saxan aad iyo aad ayaa aad u yaa tikin aad loo jaray shalom ka warhan doon inshaalla waxa soo saaran una aad iyo aad baan ku soo dhawayna daawada yar barnaamijkeena intaas ayuu lagu eegay inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan kale waxaan u dhanaaxay amana allah iyo kuwa tiyaha